بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وحالي رهدا سلطان عبد السلطان محمد سلطان علي سولقرار سلطان كالصمالي ايجو بوينك وحان هالكا اصو فريست انان كهالو ارمها كجرا قوال كجو بوينك غارهان مقالة كسمايو ان وعمر والبنا واتاقن هاي حقوق الشعب كالصوماليات ايجو بوينك انان كهالو وانا اتاقنان جرني hadda waxaan ka hadlayaa in nin sarkaalo Cornell iyo nin nabadoon ayaa lagu dilay magaalada Kismaayo Jubbaland waxay xaq u lahayd inay wax ka qabato waxay ka qabteen inay soo bandhigto waxay san ka qabannayna inay ka qabato balse waxa hadda isoo gaaraya in aan aniga ba dhageystay madaxdi Jubbaland gar ahaan booliska aan xujaale in uu dadkii shacabka oo asaga xukumay meeshii hawshi uu ka qaban lahaa meeshii uu ka baari lahaa meeshii uu soo yaani arintaas meeshii ka timid ka soo afjari lahaa waajibaadkii sarnaa meeshii qaban lahaa dadkii oo tacsi u fadhiyo inuu ku tilmaamay maleeshii beeled is isababuliya waa ka xumahay horta inuu maleeshii beeled ku tilmaamo shaqadii asaga laga rabay weliba mas-uuliyiinta reer Jubbaland laga rabay waa gabeen taasi keliya ma aha waxaa jiro dhibaatooyin badan oo soo noqnoqonaya waxaa jiro in hataa baadiyihii aan la aadi karin aan beeraha la soo falan karin dhul beereedkii baadiyihii miyigii xoolihii miinooyin lagu aasaayo dadka haddii la dabargooyo dhul unbaa soo haraaya saxna ma aha waxaa jiro waxyaabo fara badan oo aan maarta la soo koobi karin oo cabashaa oo ka imaanaya shacabka waxaan rabnaa marka maamulka meesha ka jira inay dadka u naxaan inay xuquuqda dadka raadiyaan in ay aan waxba laga sheeganin inaan waxba laga sheeganin sax ma aha in maamulka wax laga sheegto sax ma aha shacabka in la barakiciyo sax ma aha in la iska horkeeno beelo walaala ah oo wada dega sax ma aha arrimahana soo gaarayo ma fiicna saa darteed madaxda kuwa maamul goboleedka iyo kuwa federaalka ee jubbooyin ka soo jeedo hawshooda inay gabeen aad moodaa oo ay waajibkii lagu lahaa gudan waayeen sidaa darteed waxaan cod dheer ku farayaa aan u soo jeedinayaa in shaqaaqada la joojiyo dadka lagu tilmaamay meeleshii beeleedkana sax ma aha sax ma aha gobolka Jubbada Hoose magaalada Kismaayo maamulka ciidan uusan qof uusan ogeyn ama aan ciidan ahayn oo qor ku dhex wadan kara ma jiro waa wada ognahay laakiin hadda in isaga ciidankiisii dhexdiisii oo tacsi u fadhiyo ciidankii oo tacsi u fadhiyo inuu ku tilmaamo dad is-abaabulaayo arrintaas aad aan ugu xumaanay waxaan codsanayaa oon cod dheer uu sheegayaa in arrinkaas la xalliyo wax laga qabto waxyaabaha jira oo taagan